degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay yeelanayso taalla ay ku xardhan tahay magaca iyo maamuska degmadan si ay ula hanqaado degmooyinka kale ee dhigeed ah ee ku yaala gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Raasamaal oo kaashanaya dhalinyarada degmada Farlibaax iyo maamulka degmada ayaana si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. ugu horeyn madasha dhagax dhiga dhismaha taallada degmada Farlibaax waxaa hadalla kooban ka jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada Raasamaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururkaana. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta taariikhdu tahay 28/8 2023. waxa uu Ilaahay noo suurtageliyey inaan dhagax dhigno taallada degmada Farlibaax. waxaa taallada dhagax dhigeeda nagala qayb qaatay dhammaan maamulka degmada Farlibaax iyo ururka dhalinyarada degmada Farlibaax iyo dhammaan bulshada degmada Farlibaax. waxaan halkan baaq ugu diriyaa dhalinyarada ka soo jooda degmada Farlibaax iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb qaataan dhismaha taallada degmada Farlibaax. ku aftirsata beesha ee degmadan kasoo jeedo waxaa diyaar u nahay ka qayb qaadashada bilic soo celinta, horumarinta, xasilinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka amniga. anagoo ka dhalinyar ahaan waxaa diyaar u nahay in sidii bilicdii iyo horumarinta degmada looga qayb qaadan lahay. wejigii koowaad waxaa bilownay inaan taallada dhagax dhigno. insha allah maalmaha soo socdana dhismiya noo bilaabanayo oo shaqo badan ayaa noogu xigto. haddii marar badan la arki jiray in Farlibaax la imaado layska laabto wixii way soo dhammaadeen. waxaan rabnaa dowlaha iraada Farlibaaxda maanta jirto ee qadiimiga ah ee amniga uu ka jiro baaxaddan iyo awooddan oo Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay barwaaqada ah in bilicdeeda ka qayb qaadano. ka dhalinyar ahaan waxaa diyaar u nahay ururka dhalinyarada Raasamaal inaan horumarino barnaamijkan. dhammaan waxaa ugu mahadcelinayaa maamulka nagu soo dhoweeyey degmada, ururka dhalinyarada, ee aqoonyahanada ku abtirsata degmada Farlibaax. waxaa baaq ugu dirayaa ee codsi ah u marinayaa hawada inay ka qayb qaadato dhisidda iyo hagaajinta ganacsatada degan degmadan eena leh wadooyinka laamiga ee guryaha ay ku yaalaan. waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhisaan. haddayse dhisi waayaan, ka dhalinyar ahaan doorka aleena ayaa rabnaa inaan qaadano. dhanka kale dhalinyarada degmada Farlibaax oo iyaga goobjoog u ahaa madasha dhagax dhigan ayaa dhankooda hadal ka qaatay, waxna ay si diran u soo dhoweeyeen dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxna ay shaaca ka qaadeen waxay ugu dhigan tahay. anagoo ah gudoomiyaha degmada dhalinyarada Farlibaax waxaan soo dhoweynaa dhalinyarada nooga timid magaalada Beledweyn insha allah oo dhagax dhiga ah dhagax dhigayso taallada. insha allah wixii karaamka inaan qayb qaadanayna waana soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay. waxay nooga dhintahay wax weyn iyo horumar hadda insha allah noo bilowday ay nooga dhintahay, waana ku faraxsanahay. waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Farlibaax ururka dhalinyarada ee degmada ka dhisan inuu la shaqayn doono ururka dhalinyarada oo kalento gobolka Hiiraan naga soo booqda walaalaheena. wax badan u soo halgamay kuwa dalka jiro iyo kuwa dibadda jooga. waxaan ka codsanaynaa inaan nala qayb qaataan. wuxuu yidhi doqonaan garaad ilaahayna hadal wax kuu gooya wargadooma gobolkan kalena guul kale xigay. kuwa maanta imaada kuwa kale kusoo dabada doono oo dibadda joogo waxaan rabnaa inuu gudoomiyahayna iyo gudoomiye ku-xigeenkayna iyo qoladayna oo dhalinyarada oo kale iskaashanno aan ka wada shaqayno horumarka degmada Farlibaax. gabagabadii waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxna uu ku nuxnuxsaday muhiimadda ka maamul ahaan ay u leedahay wax kasta oo horumar ah oo laga fulinayo gudaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. waxna uu shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ururka dhalinyarada ah ee Raasamaal. awalan waxaan halkan kusoo dhoweynayaa dhalinyarada degmada Beledweyne nooga timid iyo midda degmada Farlibaax ee maanta dhagax dhigay taallada Farlibaax ee looga talagalay degmada. waxaan in badan aan ugu mahadcelinayaa anigoo ah ka tirsan maamulka degmada Farlibaax. runtii shaqada ay hayaan waa shaqo aad u muhiim ah, waa shaqo wanaagsan, waa shaqo wax ku ool ah. bilicda soo celinta degmada inay ka qayb qaataan. waxaa kaloo baaq u dirayaa dhalinyarada qurba joogta ah ee u dhashay degmada Farlibaax inay ka qayb qaataan
سديرن أو سو دويان هذولا يرادا دتك ولا الهذا دان يرد سو حلقة زمان تتمد دقمة في الربح السفر كله يرسوق شيء هنا أركانه هذولا ما هذولا يراد أيضا مدا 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 عسير لبجبارا هذولا راح يكون سو دويان يا مر لبعض يا مر سدحات أنا كمان ملهان هذولا يرادا واقرب تاعنا هاي وانو هيلينا شكد الله شكد أيوب هاي هنا دولا أنا حق أنا وانو فضين دنا دولا بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يو كونتن دولار هدبا معامل كشبه نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تدباتن دقيقه يو كونتن فرين قراله كشبه هل دولار او هل 3 جي بي او اي لا سوتو بقول يا افرتن دقيقه يو كونتن فرين قراله سدو كلا معامل كشبه 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لا سوتو 2 بقول يا 8 دقيقه يو بقول فرين قراله كشبه 5 دولار او هل 17 جي بي يبر او اي لا سوتو 600 دقيقه يلا 200 فرين قراله سيدو كلام عميل كشبه 10 دولار او هل 30 جي بي او اي لا سوتو 1200 دقيقه ايو 300 فرين قراله كشبه 20 دولار او هل 70 جي بي او اي لا سوتو 2400 دقيقه ايو 300 اس ام اس سيدو كلام عميل كشبه 100 دولار او هل 100 جي بي او اي لا سوتو 6000 دقيقه ايو 300 اس ام اس اديغا كافيه بلاس وحد وشبن كرتا اي ذهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق 200 افر جيس ريسيلر حديق 300 افر جيس شركه اسغارسينتا سومتل او اتكيلي كرتو انترنت قيمه جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو